ay magaalada Muqdisho bannaanbaxyo rabshado wata. Bannaanbaxyadu waxa ay soo bilowdeen xalay fiidkii, saakay ayay dib u sii bilowdeen. Sababta bannaanbaxyadu waxay ahayd bandow dowladdu ay ku dhawaaqday ayaa booliiska oo fulinaya, waxa ay dileen laba koox oo shacab ah degmada Boondheere. Ciisad ka dhalatay dilkaas ayaa waxa uu sababay kacdoon, bannaanbaxyo, rabshado wata. Runtii bannaanbaxyaashu waxay ahaayeen kuwo aada u qeyraysan, rabshada samaynaya. Bannaanbaxyaashaas ayaan ku soo baxnay maantay oo aan kala qayb galnay bannaanbaxoodii. Runtii bannaanbaxyaasha oo intooda badan ay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, sida ay noo qadariyeen, noo dhegaysteen, ayaan uga mahad celinayaa dhammaantood dhalinyarada Soomaaliyeed ee muujinaya dareenkooda. Mahadnaqaas kadib waan la hadlay, waxaan ku sheegay sida aan uga xunnahay ama dowladda Soomaaliya ay uga xun tahay dhacdadaas naxdinta leh oo ay labada qof oo shacabka ah ay ku naf waayeen. Isla markaas waxaan ka ballan qaadnay qodobo dhowr ah. Qodobadaas aan ka ballan qaadnay waxaa ka mid ahaa gacan ku dhiiglaha dilay labada ruux oo shacabka ah oo askariga ahaa, in la xirayo lana horgeynayo maxkamad cadaalada. Halkaasoo aniga iyo oo ku hadlaya magaca maamul gobolka Banaadir iyo ehelada marxuumyadaba aan la fuuli doono maxkamad, si ayaan u fududaan in qof shacab ah layska dil. Ballanqaadkaas isaga ah waan bixinay, waana sidii aan u bixinay ayuu u fulayaa. Haddii aan leedmo, askarigiina waa la xiray, waana maxkamad suge. Tallaabta xigta uga aadan madaxda booliskana, taliyaha booliska isagaa ka hadli doona. Waxa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego eheladii dadkooda la dilay ayaan la kulannay, si waafi ah oo dhammaystiranna kala hadalnay arrinka, ayagana si buuxda ayaan isula meel dhignay wax kasta oo aan isu soo qaado. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka sheego dhammaan ballanqaadyadii bannaanbaxyaasha aan u soo jeediyey markii aan ula noqday madaxda dowladda Soomaaliya, siday u ahaa ballanqaadyadaas ayay u aqbaleen. Bulshada Soomaaliyeed ayaana loo soo bandhigi doonaa sida ay u dhaqangalaan haddii aan la idmo. Bannaanbaxyaasha qodobada ay ka hadlayeen ayaa waxa ay kala ahaayeen cidda ugu muhiimsan: dhacdada foosha xun oo xalay dhacday, iyo doorka uga aadan dowladda oo aan doorkeennii sheegnay kana qaadanayn. Qodobka xiga waxa uu ahaa bandowga aan ku soo beegmin xilliga munaasabka ah oo runtii dadka reer Muqdisho ay dhibsadeen. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa sida dhalinyarada booliska ee jooga barkontaroolladu ay ula dhaqmaan shacabka. Intaba waa ka hadalnay madaxda Soomaalida, madaxweynaha, iyo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale oo mas-uuliyiinta kale hawshaas ay quseyso. Waxaa laga soo saaray go-aanno aan rajaynayo in taliyaha booliska aan ku soo dhaweyn doono halkan uu ka hadli doono. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho inaan halkan uga jeediyo baaq ah. Waa uga mahad celinayaa marka hore sida ay dareenkooda u muujiyeen. Waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo dhalinyaraha dhaca
marka banaan baxay noocaan oo kale ay yimaadaan. Runtii waxaan raalli ka nahay dadka Soomaaliyeed marka ay wax tahanayaan, marka ay waxa ay dhibsadeen ay muujinayaan inay si isu soo bax inay sameeyaan, waa arrin wanaagsan, waana soo dhoweyneyna. Waxaan runtii aan la aqbali karin, aana doonaynaa inay ka waantoobaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax burburiyaan, oo waxa ay burburinayaanu ay tahay ayagu wixii ay annaga naga dhaxli lahaayeen. Waxyaabaha ay naga dhaxlayaan qof walba hantidiisa gaarka isagaa iska leh, laakiin waxaa jira hanti dadka ka dhaxaysa. Hantida dadka ka dhaxaysa waxaa ka mid ah waddooyinka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah soolarada ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah goobaha taariikhiga ah ayaa ka mid ah. Goobahaas, waddooyinka iyo goobaha taariikhiga ah iyo meelaha loogu talagalay basaska in lagu sugo bulshada loo dhisay, waxyaabahaas ayay baabi'iyeen dad wax magarata ah oo kusoo dhex dhuuntay banaanbaxayaashii rabay inay dareenkooda si nabada u muujiyaan. Marka la muujinayo dareen cambaarsan xadeed jirta oo dadku ay doonayaan inay yacni dowladda Soomaaliya ay u sheegaan waxa ay dhibsadeen doonayaan in laga bedelo, mar walba waxaa ku dhex dhuunta kooxo shar wadayaal ah oo qariba waxyaabaha bulshada Soomaalidu ay iyadu leedahay. Sidaa darteed, waxaan halkaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inayan ogolaanin yacni rabitaankooda, dareenkooda marka ay muujinayaan kuwa sida khaldan u turjuma inayan ku dhex dhuuman oo ay iska qabtaan. Waxaan uga mahadcelinayaa banaanbaxayaasha dhammaantood sida ay ii soo dhaweeyeen, sida ay noo dhegaysteen, iyo sida ay u qaateen talooyinkii iyo awaamirtii aan u soo jeedinay. Waan uga mahadcelinayaa. Intaas ayaan rabay inaan halkaan idhaahdo. Haddaba waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gunaanado. Dowladda Soomaaliyeed waxay u taagan tahay waxqabadka dadka shacabka ee Soomaaliyeed, uma taagna inay ayaga dhibaataysto. Qof dhib sameeyana wakiil kama aha dowladda iyo cid kale toona, balse wuxuu wakiil ka yahay naftiisa oo kaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an cid kasta oo bulshada khalad ka gala in cadaaladda la horgeeyo. Sidaas ayaan rabay inaan idhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed inay hantidooda dhowrtaan, dalkooda dhowrtaan, shacabkooda ay u danqadaan, danahooda ay u danqadaan ayaan rabay inaan halkaan ka soo jeediyo. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhoweynayaa taliyaha booliska Soomaaliyeed oo isaguna bandowgii iyo waxyaabaha la halmaala wax ka dhigi doona. Soo dhowta. bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta war saxaafadeedka aan halka soo nimi waanu kaga hadlaynaa dhacdadii maanta xamar ka dhacday. Waxaan rabaa anigu inaan ku bilaabo marka hore inaan tacsi u diro labadii qofooda ku geeriyooday bandowgii xalay bilowga ahaa ee ciidanka boliiska askar ka mid ah ay gacantooda ku baxday. dhacdadaas waxaan uga tacsiyadeynayaa ehelka iyo qaraabada iyo maamulka gobolka banaadir iyo ummadda Soomaalida oo dhan, maxaa yeelay boliiskii lagu ogaa inay badbaadiyaan dadka gacantooda inay wax ku baxaan aada iyo aad bay noo dhibaysaa noona danqaysaa. Arrintaas waxaa fuliyey askari qora qura, cid la ogeyd, cid la amartay, cid la daba socotay, iyo mid aan aniga iyo saraakiisha iga hooseysa midna ay ogaayeen maaha. Waa ficil shaqsi u dhacay, ficilka shaqsi u dhacana
in si shaqsi ah loo arko ayaa bulshada ummadeenna ku fiican, maxaa yeelay dalku sharci buu leeyahay, sharciguna cid walba waa qabanayaa, cidba muwaadin kastoo Soomaaliya sharci waa qabanayaa. In qofkaas sharcigii lala tiigsado oo wuxuu samaystay laga gooyo, ayan taas ayan nadaxabsiin inaanu dalkeennii iyo dadkeennii inaanu burburino waa dhibaato hor leh aanu dalkeenna u geysanno, annagoo weliba gacanta ku hayna askarigii lana soo taagi doono sida guddoomiyaha ama duqa magaalo iyo duqa magaalada Muqdisho uu sheegay in la horkeeni doono maxkamad, in la horkeeni doono arrintaas halkaasaan kaga baxayaa, taasidaasna waa u dirayaa. Askarigiina waa xiran yahay, waxaan rabaa inaan u gudbo bandowga, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ama u fasiro bandowgu muxuu yahay, yuu saaran yahay, muxuu ka kooban yahay. Bandowyadu waa tiro badan yahay. Bandowgan wuxuu saaran yahay COVID-19 bandowgiisa, oo macnaheedu yahay bandi amni ma ah. Waxaan la dirinaynaa cudur dhib badan oo adduunka ku habsaday, oo dowlad waliba dadkeedii ay xanibtay si ay uga ilaaliso inaan geeri badani dhicin. Marka bandowgaani cudurkaasaa loo soo rogay, bandow amni maaha, adduunka dhanna waa mid ka jira, dalalka kulligood waa ka jira. Annaga ugu waqti yaro muddo gaaban oo saacada ah ka dhignay oanu ugu danaynaynay dadkeenisa intiisa badan, cudurkaasaanu la dirinaynaa. Bandowgana waxaa keenay waa cudurkaas in ummadda Soomaaliyeed dowlad waliba dadkeediibay siday uga celin lahayd oo uga badbaadin lahayd falankeeda qabatay. Taladaas ayuu ku yimi bandow, oo in dowladdu ka mas-uul tahay shacabka ummadda Soomaaliyeed inayan muxuu ahaa cudurkaas ku faafin oo weliba hadda nagu cusub nagu soo badanaya ayaa looga dan lahaa. Cudurkan waa cudur dowladihii waaweynaa dhibaato weyn u geystay, oo muxuu ahaa dhaqaalihii ka burburiyey oo dadkii ka dhintay. Annaguna waxaanu doonaynaa dadkeenna inaanu ka badbaadinno. Maxaa yaa bandowgu saaran yahay? Bandowgu sidaan dhowr jeer horeyba u sheegay, ma saara qof Soomaaliyeed oo waddadaa maraya, laba qofood oo Soomaaliyeed oo waddadaa maraya, oo ama dhakhtar u socda ama farmashiye u socda ama cid soo booqanaya ama suxuur soo doonta. Maxaa yeelay qofku halkaasuu marayaa waxbuu soo qabsanayaa saacad kasta ahaatee. Qofku hadduu qof iyo laba yahay, meeshay rabaan in mari kara waadix inaan ka dhigaan rabaa warkaas. Maxaa yeelay bandowgu wuxuu saaran yahay makhaayadihii iyo dhulkii la yidhi hal la xiro, in dad badani isugu yimaadaan, aroosi qabsadaan, meel isugu yimaadaan, meel soo wada fadhiistaan, makhaayad hortood ka sheekaysaan oo badan oo cudurku ku faafaayo, kaasaa bandowgu saaran yahay. Bandowgu ma saara qof muxuu ahaa waddo maraya ama wax doonanaya. Maxaa yeelay annakaaba nidhi farmashi ha furaado, annakaa nidhi supermarketku ha furaado, annakaa nidhi cusbitaalka ha furaado, dadku yay u furan yihiin? Haddaan 5 saac, 6 saac, 7 saac qof walba markuu rabo uusan aadi karin, yuu u furan yahay? Marka ciidanka boliiska iyo ciidamada oo dhan, waxaan rabaa inaan mar labaad u sheego inaan dadka xaafadahooda hor fadhiya iyo dadka labalaba ama halhal u socda waddada maraya aan la dhihin xaggee u socda, oo ayan bandowga ku jira. Bandowgaas wuxuu saaran yahay in dad badani isu yimaado oo cudur isqaadso. Waxaan rabaa inuu dadku sidaa u ogaado, ciidankuna sidaa ay u ogaadaan. Waa dhici kartaa ciidanka qaarkiis in dhibaato laga soo sheegtay oo dadka jidka maraya u yeerayaan, taasna tallaabo cad baanu ka qaadaynaa. Cid loogu dulqaadanayo ma laha askari dambe oo mataqaana afcaasha ku kaca oo nagu dulqaadanayna ma laha. Hadda kadibna askariga qabsan mayno, askariga qabsan mayna, waxaanu qabsanaynaa sarkaalka madaxda u ahaa xilkiisa ku waaya, uu ugu horreeyo xalay degmadii shilka ka dhacay taliyahadii xilka waa ka qaaday, in dadkuna sidaa u ogaado. Kii dilka geystana waa xiran yahay, taliyihiina xilkii waa laga qaaday. Taa waxaanu samaynaynaa inaanu ummadda u sheegno inay muxuu ahaa aanan raalli ka ahayn aniga
iyo saraakiisha ay la shaqaysa iyo madaxda iga sarreysa madaxweyne ugu weyahay inaan raalli laga ahayn in dadka dhibaato loo geysto oo dadka loo sheego askarta loo sheego waxa waajibaadkooda oo la raba inay fuliyaan oo muxuu ah waxaan rabaa dadka ka codsanaya dadku hadday afuraan oo salaadahooda tukadaan iyo guryahooda joogaan caafimaadkeenna ku jira cudurkan laga wada cararay baa ku jira waa idinka codsanayaa ninkaan dan weyn lahayn oo ama farmashiya ama subermarket ama cunno go'day aan u soo baxaynin inuu gurigiisa iska joogo oo si aan cudurkaani noogu faafin dadweynaha waa ka codsanayaa inaynana muxuu ahaa gacan naga siiyaan waxaa kaloo waan rabaa inaan sheego waxaa dadku badidoodu ka soo jeediyeen muxuu ahaa inayan ku filayn waqtigii dowladdu qabatay oo ahaa muxuu ahaa in muxuu ahaa toddobada lasoo hormariyey lasoo hormariyey hal saac in lasoo hormariyey bandowga markaan magaalada iyo cabashada dadka aanu aragnay culimada aanu aragnay dhallinyarada aanu aragnay dadka soo afure singaliska ah sii noqonaya soo noqonaya aanu aragnay anigoo fulinayo amarka madaxweynaha oo markaanu amarkani amar dowlo ahaa markii hore ku soo baxay amar taliye boliis iska soo saari karaa boliis keligiisa ma ahayn amar dowladdu soo saartay haddana annagoo fulinayna amarka madaxweynaha oo aniga iyo guddoomiyaha gobolka hadaa noogu yeeray bandowgii waxaa lagu celiyey laba saac wuxuu hadda kabacdi ka bilaabanayaa labada saac wuxuuna ku eg yahay shanta subax dadkana waxaa loo ogol yahay halhal iyo labolabo inay muxuu ahaa wadooyinkooda u maraan waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan boliiska boliisku waa kuwa habeen iyo maalin usoo jeeda danihiinna usoo jeeda waxaa kaloo jira cadow kalaanu la diririna covid-19ka meel baan kala diririna cadow kale oo raba dalkaani ramadaanka qarax iyo dhib geystaan oo kalena waa kala diriraynaa yaan laydinku soo dhex dhuuman yaan danihiinna iyo dalkeenna iyo dadkeenna aanu wada difaacanno khalad qof sameeyey ama shaksi askari ha ahaad ama qof shacab ha ahaad aniga maalin walba askartu way isoo dacwadeen waxay dhahaan dad baa saas nagu sameeyey waxay dhahaa askari baad u tahay marka sida askarta ay ugu samrayso in dadka ciidanka ay la shaqeeyaan oo ciidanka boliiska ah la ogaado inuu yahay ciidanka keliya ee dadka ku dhex jira ee community policing 17 degmo iyo mid walba 4-5 waaxood ka kooban tahay midaysan joogin malaha waxaana waxaan ugu talagalnay horumarinta amniga aad habeenkii ku seexataan intaasaan rabay muxuu ahaa inaan la wadaago saxaafadda inaan muxuu ahaa ummadda soomaaliyeed uga tacsiyeedeeyo falkii dhacay in muxuu ahaa tallaabada aan ka qaadnay guddoomiyuhu gobartoonaa duqa magaalada iyo degmooyinka aad bay noola shaqeeyeen aad iyo aadna waa ugu mahadcelinaynaa kaalintii ay ka qaateen iyo odayadii iyo isma badan iyo dad badan oo shacab oo garade tallaabadii ay ka qaateen inaan dhibkiina gaari dhib ka badani uusan dhicin waxaana idinka rajaynayaa inaad la shaqeysaan boliiska wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bismillah waxaan ugu soo noqday hal kelmad oo aan ilaabay inaan halkan ka sheego arrintaas waxay ahayd dadka dayarta ah ay ka dhinteen labada koox yacni maamulka gobolka banaadir ayaa kafaalo qaadaya noloshooda haddii aad la idmo waxaa la ii sheegay gabadha dhimatay laba caruur oo aada u yaryar inay ka dhimatay wiilka weli faahfaahintiisa waa ii dhiman tahay laakiin qoyskaas labadaas qoys maamulka gobolka banaadir ayaa kafaalo qaadaya noloshooda ama biilkooda biidnimada